laba wajilanimada iyo munaafaqada taariikheed ee sooyaalka kusuntan ay leeyihiin wadamada qaarada yurub ayaa mar kale banaanka waxaa usoo saaray kanshadii ugu horreysay ee wadan carabeed oo caalam islaamiya uu u helo inuu martigeliyo koobka dunida ee loo qondeeyay sanadkan inuu ka qabsoomo magaalada dooxa ee xarunta dalka qatar oouu daqiiqada ka hor <muchos> ka furmay markanan barnaamijka warawarayn aan ku dul istaagi doonno isla markaan aan ka eegi doono foolxmooyinka iyo sida ay marba marka ka dambeysa dunida ugu horceeboobayaan wadamada reer eurob oo ayagu midabo kala dadwan kol walba ula soo baxaa dunida islaamka una sameeyey dhaleecooyin iyo weliba cambaareyn joogtaa ooay ku eegtaan abidna aysan u doonayn in wadan yar oo caalamka islaamka iyo mid weyn toonna u madaxa la kaco marka hore daawod eer kiso hwa e barnaamijkeni warwareyno ku eegi doono bandhigii ugu weynaa ee markii ugu horeysay kaamarooyinka adduunka loogu faahfaahiyey si buuxdana ay u qirteen wadamada reer yurub taariikhda foosha xun iyo sooyaalka aan wanaagsaneyn sinaba ay ku leeyihiin adawaa wadan yar oo dhaqaale xoogan hamark ku yaala bagcad kami qbaunida marka laga hadlayo sida wadankaas yarg dhexyaal jasiira yaraisu gogoan ogacana r kliij lo yaaa wa wadan yar oo ania islamarkaana isku dhexwada ilbaxnimada islaamka iyo waliba hagaajinta calaaqaadka dunida iyo sidoo kale inay ilaaliyaan bal inta ugu badan arimaha islaamka uu farayo dadka muslimiint oku jirto dhaqanka wanaagsan iyowaliasia loo yaqaano nolol isku dhafan oo casri ah oo gebi ahaanba ka maran fusuqa ka jira magaalada dubay iyo dalka isku taga imaaraadka carabta iyo goobo kale wadamada carbeeda ayagoo mar walba isku deeyay inay sariigtaan waxna ay la hada hase yeeshee dalka qatar tan iyo intii u labadii kun iyo tobankii uu ku guulaystay e inuu noqdo martigeliyaha ouais. koobka dunida ee maanta furmay ayaa waxaa daba jabacsaday meel walbara ka saaray warbaahinta reer galbeedka iyo hay-adaha kale ayagu sheega inay taageeraan dadka isku jinsigah iskuda kuwo kaleoo canaasiira iyo weliba wax loo maleynayo shadaadiinta insiga oo iyagu si weyn isugu xiran arintan ayaa waxaa karaahsaday xataa cid kale iska daayey kuwii kasoo jeeday qaaradda yurub oo la yaaban waxyaalaha reer yurub ay dadka ku biciidsadaan reer yurub marka ay dadka qaarkooda in dhasarcaadinayaan waxay uga sheekeeyaan xuquuqul insaan iyo wax loo yaqaano isku furnaan shauq shaqaale xuquuq la siinayo dad lasoo dhoweeyo martigelin iyo waxyaalo lamid a ogoobay inkastaoo ay jiraan waddamo reer euruba oo wuxundada soo dhoweeyey haddana sababta iyo asbaabta ugu badane wadamadaasi looga soo barakacay qaarkood ay fakhri u noqdeen kuwo kale dagaalo iyo colaado soo jireen ay oga jiraan kuwo kalena loogu heshiyey layahay xuduudo muran ka taagan kuwa kalena loo kala gogooyey oo wadamo loogu kala daray kuwa kalena ay isku haystaan qabaailkii wada deganaa oo qoloqolo lsugu diray iyo weliba dhibaatooyinka kale ee rafaadinta ah waxaa sabab oo aabbaiyo hooyaba u ah wadamada reer eurub iyagu geeyey dhulkaasi gumayste kadibna ku tallaalay siyaasada qeyb iyo xokanka weli dalka qatar waxaauu kamid yahay kuwa dhibaatooyinka xooggan kala kulmaya warbaahinta reer galbeedka oo ku eedeynaya inaysan siinin xuquuqdii loo baahna inay helaan dadka soo galeetiga ee xoogsatadaa kuwaasoo lagu dhisay muruqooda inta badan garoomada loo asteeyey iea tobankan ku dhow ay ka furmaantay ciyaaraha koobka aduunku balse adduunkaoo dhan waxaa ka jira inaysan dhamaan xuquuqda wada helin dadko dhan oo xataa ay ku jiraan muwaadiniinta iyo kuwo kale oo xata ay kamid yihiin dadka xoogsatadaa ti o ay sii dheertaay in dadkii ugu dambeeyey ee sanadkan waxyaalihii ku dhacay ehaayeen

gebi ahaanbaqaarada yurub oo dhan waxaa la faray xuduudaheeda waana la balaqay waxaana la soo dhoweeyey dadka indhaha bluu gale iyo sidoo kale midabka cad leh kuwaasoo looga horgeeyey bustayaal agab ayadoo xitaa qaarkood aan la weydiinayn magacooda si halahaleela wadamada loo kala geeyey qaarkood xataa waxaa la dejiyey oo lala dejiyey dadka qaraabo aan ahayn oo wadamada u dhashay halka kuwo kalana dowladuhu ay u sameeyeen goobo caafimaadka cuntada iyo weliba raashinka uu diyaaru yahay kuwo kale waxaa la siiyey xuquuqda ay helayaan dad kale muwaadiniintaah taasi waxa ay soo jiedatay indhaha caalamka oo dhan gaar ahaan dadka in dhowrgaradka an goor horeba fahmin tabaha gurracan ee midab kala sooca

dhacdosaddexaadna waa tanay maanta u taaganna arintaasi waxaa <es> marki ugu horeysay si baahsan oo qaada dhigan islamarkaana hoga tusaaleysan caqli celin baahsanna ay ku jirto sidoo kalena aysan ka barnayn kiraasho dembiyada ay galeen ee dhinaca bilaadamnimada gumeysiga iyo weliba siyaasada ku raacan laba wejileynta iyo munaafaqada geedka loogu soo gaban madaxweynaha hay-adda fifa jani infantino mr infantino oo shir jaraa-id oo labo saacadood ka badan qaatay laguna tilmaamay inuu ka midiyey shirkii jaraa-ida ugu dheeraa ee uu qabto hogaamiye hay-ada fiifo haysta ayaa waxa uu kolkii ugu horeeyey la garnaqsaday aduunka reer galbeedka gaar ahaan wadamada reer yurob isagoo kolkii ugu horreysay ku tilmaamay in dadka laga daayo kudayga iyo wuxuu ugu yeedhay indhola-aanta indhabeelnimadu hadheysay ee mar walba lagula kacayo infantino waxa uu sheegay in gebi ahaanba dunidu ay hadeerto dadku waxbarteen sidaad la socotaana dadyoga waxaa akhriya siyaasada haday tahay taariikhda scinceka iyo weliba cilmiga ale kuwa warbaahinta ku xidan iyo kuwa fahma daresyada maalin walba la akhriayo hatan waxay si dhaba u ogaadeen ogara soo horka laabteen labawejileynta midabku uu ku laran yahay waxau isweydiiyey dhowr su-aaleed isagoo markii horeba sheegay in uu dareemayo wadankan qatar oo sida xun loola dhaqmay isagooo taataabtay in carabnimada islaamnimada iyo weliba qadarnimada lafteeda lagula dagaalsan yahay islamarkaana la liqi kari leyahay qadar wadankii ugu yaraa wadamada carbeed ayaa martigelin sameeyey mid ka mid a maanta waxaan ahay carab maanta waxaanahay afrikan maanta waxaanahay ayuu yidhi curyaan maanta waxaan ahay ayuu yidhi soogale ama soo galooti shaqaale xoogsada ah wuxuu is weydiiyey saddex arimood o caqliga saliimka mar walba kusoo dhacaysa waata koobaadi bal in haddii iyagu ay u danqanayaan dadkan soo galootiga xoogsatadaa ay sii lahaayeen fursad iyago oo qadar ay ogolaatay qofku in uu isagoo basaborkiisa iyo waddankiisa ka yimid uu halkan ka shaqaysto kadibna markuu doono iska tago dabadeedna uu si sharciyana u joogo ciduna aysan wadooyinka jijiidin laguna xareynin xere qaxoonti muddo shan sannadood ama lix sannadooda ooan waktiga lagaga dilin lagana yaabo shantaa sano lix snnado qofku inuu shaqaysa laha wuxuu kaloo is weydiiyey bal waxay sameynayeen saddexdii kun ee sannadood ee ugu dameeyey inay dunida ka raaligeliyeen gumaystinimadii boobkii hantida dagaaladii iyo dadkii diintooda la bedelay iyo waddamadii dhamaa e la qabsaday oo ay ka mid tahay kooga waqooyiga ameerica ayuu dhammaantood ku tilmaamay inay tahay laba wajiileyn wuxuu kaloo isweydiiyey arin kale oo saddexaad oo u baahan

hadaba dadka aduunka joogo oo dhan maanta waxay isweydiinayaan bandhiggaasi ka dhacayy islamarkaan ka furmay maanta dalka qadar muhiimada gaarka uu yeeshay sanadkan maaha kaliya inuu ya wadan carbeed oo lagu qabtay ubad macno badanna taasdad badan uba sameymso laakiin arinta waxa macno badan u yeedhay sida ay ugu mashuule warbaahinta reer galbeedk dalaalka reer galbeedk wasiirada reer galbeedka ooay ugu dameeyeen jermalka iyo dalka netherland oo iyago xataa heer bahdila gaadhsiiyey in ay maaliyadda dharkooda ciyaartoogooda ku ciyaarayaan ay u gadi doonaan dadka xoogsatada ogoobe waddanka qatar si kastay noqotoba waxaa uu dadkaas siiya mushaaharaad laakiin sheekooyinka reer galbeedku abuureen waxaa weeye mushaaharku kuma filla waa ma qof mushaharku isku filan yahay

taasi waxaa mar walba e, ay caqliga saliimka a ku sheegayaa in aan waddanna lagu dhaliili karin waxaa hoos ah lacagta mushaaharaadka aada bixiso bedelkasi waxaa arintu ay tahay baraarta orgiga ka weyn oo waxaa kaliya meesha ka muuqday waxaaweeye cunsuriyada laba wejiilanimada bahdilka lagu hayo iyo quuri waaga nolosha nooc walba ee caalamu islaami taa waxaa sii dheer wadanka qatar oo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka arimaha islaamiga ah uu sameeyey